الرحيم. السلام عليكم دمان أصحابت الغالية، ميلك استود شوكتان وعبد غني يا مركز لي 10 دنيا أندرويدكا. ما أنت واحد نبرنا سيدا آد بلاي ستوركا حيالها وكديد تساهمنا كل هاي إن تساهمنا كل مركز كل هاي this application is not available in your country. ولا هو ده كان ما هلكوا عارض كسر دول جريسن كده ده كله سيدا بعد كسر دول جريسن كده بدل كده يعني هذا أوكي أي kugu fududaan si inaad application kasta kala soo degto Play Store-ka. Sidoo kale seebaad u bedeli kartaa IP address-kaaga halkaad joogto. Oo haddaad ay Google ku baadho where is my IP address, wuxuu ku soo qoray Soomaaliya. Laakiin haddaad bedesho, waad bedeli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa Ameerika. Marka waxyaabo badan baa ku fududaanaya, waxyaabo badan oo internet-ka kaa xinaa baa ku fududaanaya. Website-yada qaar oo la blog gareeyay, applicationada qaar la blog gareeyay oo wadankaaga lagama heli karo, waxyaabahaas oo dhan waa ku fududaanaya. Marka waxaad soo download gareysanaysaa program, aad ka helaysaa Play Store-ka. Programku waa kaas, waxaa hotspot shield baa amba VPN ku qor. Play Store-ka tag, waxaad ku qortaa VPN. VPN. Okay, hotspot. Marka VPN soo wad, waxaan dhamaa wada VPN wada download gareysan kartaa, kaas aad download gareysan kartaa oo kan aad download gareysan kartaa waa iskooda mid, kaa doontaa download gareysan kartaa. Haddaad inta waxaad ka helaysaa, waxaad tagi kartaa App Store-ka, tagaysaa App Store-ka. Markaad tagtid, waxaad ku qoraysaa VPN. Ongarna App Store-kana waxaa laga helaa isagana waa waa sida Play Store-ka kale, waxaa laga helaa isaga aan waxaa laga helaa Google-ha. Marka waka hotspot shield kaas weeyaan aniga imika igu jiraa. Marka soo dhawad gasta, kadib waxaad tagaysaa halkuu ku jiray oo kaas calaamad daar buu leeyahay, waa la garanayaa. Marka imika waka igu xiran ani United States buu soo qorayaa, wuxuu leeyahay connected baate. Okay, marka hore haddaan xidhno kani aris badan buu wataa, application badan buu wataa. Marka hore waan xidhanaa, waxaan idin tusaya. Marka hore waan isku joojinaynaa, kadibna waxaan tagnaa Google-ha. Markaan isku joojino, disable kaa soo qoray, waxaan tagnaa Google-ha. Waxaan ku qorna tusaana Google-ha haddaan tagnay maka. Google ahaan tagnaa. Waxaad ku qorsaa what is my IP address. IP address-ka waa maxaa halkan yacni jooga weeyaan. Waa kan what's my IP address. Isagaa sheegay shirkadda isticmaalayso iyo halkaad joogto. Imika wuxuuna soo qoray internet service providerka waa Somcable, shirkadda igu jirta. Kandriga wadankaad joogtaana waa Soomaaliya. Okay, iyadoo saa inagu furantay, waxaan furaynaa hotspot shieldki, VPN-ki waan furaynaa. VPN-ki markaan tagno, connect waan leenahay. Marka VPN-ki waan connect garaynaa. Waka connect noqday xagga sare, waka imika uu furan yahay, u shaqeynaya imika. Waa connected. Haddaba waa inaan IP address-kaas waa inuu isbedelaa, Soomaaliya waa inaan ahaan. Marka waan ku noqonnaa ki xayeysiise badan baa la soo socda. Xayeysiisada waa iska joojinaysa kalba, waayo free waxyaabaha freegana xayeysiisa la soo raaciya. Imika muxuu leeyahay weligi waa Soomaaliya. Haddaba haddaan refresh gareyno, wuu isbedelaya. Markaan refresh gareyno, waa inuu isbedelaa. Oka, wuu isbedelay. Muxuu ka dhigay internet service providerka waa Falcon Network, magaalada joogta waa San Jose, California joogta Mareykanka. Saas wuu bedelay. Haddaba maxaa faa'iida haddaad bedesho IP address-kaaga? Markaad bedesho, waxyaabahaad faa'iidaysa waxaa kamid ah Play Store-ka oo kale inuu waxyaabo imika sidii hore mahaani Play Store-kii hore. Wax application-na badan oo free aad ka helaysaa, sidii kuwii kale uma shaqeynayo. Horta Play Store-kaan xidhna, dibna soo gelnaa Play Store-ka, waan yara xidhnaa, dibna soo gelnaa. Waka
waxyaabo badan oo marka hore aan shaqaynin baa shaqaynaya. Apps badan aan marka hore ku shaqaynin ayaa ku shaqaynaya, oo ku oranay not available in your country. Application nooca ku soo qori jiro dhan waad helaysaa markaad bedesho VPN-ka, Virtual Private Network Bar. Please subscribe and share.